شركان او كاقب صميم مقرادة هرقسايا وحاكا قيب قليو سيركا وسارادة عدالدة الصوماليان احمد فارح عدرخي بهذا قرصوركا يو عدالدة يو هايدها اللشقيا يو قرينادة اروركاسي كومبيدا يسان او كاكلا يميد قبولادة دلكا شركان او جيدد يسو هايد ان لدورتو شرقودون عصوب يو بوركا سريع اروركا ايو او غورينتي وحالكاسي كهالا قدومي هوري اروركاسي قرينادة الصوماليان اي صولا فوسي شيخ يونس وحا او كوديرادي مراحل كي كلا دوانا اي او صومري اروركاسي سغو اونا لدر دارمي مامولك عصوب اي ايمان دونا انوكا قدوميهان هل قضبان لبا قضبان ايا كنتو تنصدي لبا دا قضب انا سورتا قلا وامده ورطا حفيزكو انو فرهادو حفيزكو انتو حفيزكو فريا هاي اروركو وچرا تلابادنا إنا أنوكو دبالو بجتك حفيزك mid kamid ah qareenada soo qamaqabiyay shirkan ayaa isna waxa uu faahfaahin ka bixiyay u jeedada shirkani aniga oo qareen mar aan tusmaan kala tirsan ururka qareenada Soomaaliland Soola Ahmaanta Hotel Mansoor kooda bisha June ka furmay shirkan ururka qareenada Soomaaliland Soola ka soo labadii sanaba hal mar la qabto ujeedada sunay tahay in la beddelo hoggaankii hore ururka muddadii dakhliga sunaha laba sano iyo boardkii ururka وحمانت خسوق قبل الشركة إن كله صدق بقول لما تل يلا بقرين وفكر الصدق بمان قبل أنت مريد سومالان حري لا ليها جود قرن كسومالان أي تلمامي سدى أي مهم أتهي إن لا إلى ليو عدالة دا سلمر كان أي ديار ويهن إن كجرسور أهان وحي خلدا دا كتشر بهذا عدالة دا أي كساران gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Haaji Cali Ahmed oo madashanay hadalka jeediyay waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la dhowro cadaaladda iyo xuquuqul insaanka isagoo oona ku tilmaamay ururka qareenada Soomaaliland tiirka saddexaad ee bahda cadaaladda rool aad muhiim ay ku jiraan waa rukniga saddexaad ee ugu muhiimsan marka la yiraahdo hay'adda garsoorka ama cadaaladda oo dhan sababtoo haddii aanu jirin qareen wax difaacaya qofka waxa laga yaabaa inay adkaatay inaanu cadaalad helin sababtoo ah qofku isma difaaci karo mihnad buu baahan yahay xirfad buu baahan yahay wuxuu baahan yahay sida dhaqtarka oo kale qof cilmigii iyo waayaragnimadii iyo khibradii leh oo difaaca wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland oo shirweynahaasi furay ayaa bogaadiyay shirweynaha afraad ee ururka qareenada Soomaaliland isagoona sheegay in guud ahaanba Soomaaliland xukuumad iyo shacabba ay mas'uuliyad ka saarantahay sidii loo ilaalin lahaa cadaaladda anagu wasaar ahaan iyo wasiir ahaanba waxaan balan qaadnaa in barbar taagnaano oo aan wax la wixii suurtagal ah ee weydeeda ku xidhan ama xaq xukuumadda hadda ma xaq ay calaamahaate inaan barbar taagnaano ya idan la toosnin la kicino laakiin dadka tashkii u baahantay marba ilaa siimaado haddii aan platform ki iyo gudiyay wixii qaban qabsana aanay mar walba wada shireyn oo dhibkii imaadaba aan laga tashanayn deeqara kuma dhismo mid waxaan jecelahay inaynu ka wada baraarugsanaano oo wixii dhexdeena ah ee muwaadiniinta reer Soomaaliland ay kastaa si wixii naga baxsan wixii dhexdeena ah waa waajib inaan mar walba saxnaa ilaalina oo aanay isku naxariisan oo runtii isugu sheegno oo la isugu gabino oo loodan waxaan kaas mas'uul baatay laakiin garta la xal soo taago laakiin wixii qaranimadeena iyo ummadaha caalamka inaga xiriira iyo wax laynagu soo endorse karayo oo injection laynagu sameeyo dimuqraadiyadda way garanayna dhowrkii sanadood ee u dambeeyay ururada ka jira Soomaaliland ee kuwa dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayaa u muuqday qaar horumar badan ku tallaabsaday wa jaamacadan iyo Cabdinuur Abori TV qaranka Soomaaliland Hargeysa